wararkii ugu dambeeyay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool halka oo lagu jibiyay kooxaha argagixisada SNM ee Muuse hoggaamiyo dhanka iyo garowga xaaladdu degan gudoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo loo kaxaystay magaalada Muqdisho si albaabii xiran lagu garaaco lama oga sababta dhanka iyo magaalada Muqdisho madaxweynaha khilaafka dhaliyay ee Xasan Gurgurto markala magacaabay walaashiis Maka Sheikh Maxamuud madaxweynaha hore looga bartay in uu qoyskiisa ku soo xareeyay filada halkaasna uu afka ku soo taago dadka danahooda ka tirsan sida Soomaaliland, Puntland iyo meelo kale soo dhawaada waa barnaamijkii maalinlaha jeneraalka Ri Hiiraan fiidiyowga hadduu ku soo gaarana sii gudbi soo dhawaada haddii aan ka hormar halka iyo Sool iyo Sanaag saaka waxa ka dhacay dagaalo u dhexeeyay laba dhinac oo iska soo horjeeday halka oo la sheegay in khasaare ka dhashay dhimashada dhaawac dagaalku wuxuu u dhexeeyay xoogaga wadaniyiinta taageersan Soomaalinimada iyo xoogaga SNM argagixisada ee diidan wadajirka Soomaaliyo halkaasoo la sheegay jamhadda in lagu jibiyo hubna looga furtay hub kalena looga gubay kana carareen deegaanada liirada oog iyo meelo kale xaaladdu hadda waa mid degan dhinacyadii dagaalamayna waxaa hadda sida la sheegay goobihii ku sugan qolada taageersan Soomaalida inaan la kala goy karin dalka iyo dadkuna ay yihiin mid kuwaasoo liirada SSC ama qaatum state halka iyo garowe xalay koox fallaaga oo laga soo diray magaalada Muqdisho loona soo wakiishay burburinta Puntland iyo dowladnimada waxay qaraalaysa ka sameeyeen kontroolka laga soo galay magaalada Garowe halkaasoo lagu kala raacday waxay ahaayeen fallaaga laga soo diray filo Soomaaliyo loona soo diray burburinta meelaha nabdoon ee horumaradu ay ka jiraan ee Puntland iyo meelo kale kaas oo lagu dan lahaa in lagu mashquuliyo in furumaha laascaanood ay ka soo baxaan ciidamada hartida liiraha oo walba looga diray deegaanadaas taasoo la rabay in lagu majaxaabiyo oo sheeko irirnimo hoos uga daabneedo la yiraahdo garow dagaal laga rido waxaa laga yaabaa in furmahaas ciidamo badan ay ka soo baxaan taasoo shaqay weysay qoladii la soo diray iyo kuwii soo dirayna ay kala kulmeen waji gabax weyn maadaama lagu jiro 2023 adduun casri ah dadkuna ay ilbaxeen in ahayn dadkii hore fariimaha iyo waraaqaha loo fari jiray dhanka iyo magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan saaka waxaa Muqdisho loo kaxaystay gudoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan wararka ka soo baxay way iskhalaafsan yihiin dadka qaar waxay leeyihiin wax heshiis la gaaray kooxaha qawaarijta ee laga itaalka rooraaday kaasoo wakiil ugu ahaa ninka ku magacaaban Hirshabeelle oo hore loogu xama jiray kooxda argagixisada kaas oo waligiis ayagoo iscaynaa mis dagaalaya aan la arkin maalmihii ugu dambeeyay Beledweyne ku wada sugnayeen Cali Jeete iyo Cali Guudlawo saakayna waxay isku raaceen magaalada Muqdisho taasoo awalba halkii lagu ku taagnaayeen inay takala ka jibisa ma ahane waxba u soo kordhi doonin maadaama dadka deegaanada Hiiraan iyo Shabeellada dhexe ay mar hore garteen argagixisada qatarteeda iyo dadka la shaqeysta qatartooda albaabadii horey loo soo xirayna ayna furmi doonin furayaashiina jeebka lagu sido waxaan leeyahay ismoortoy ishalayn adoo hero ama magacaada meelaha soo socdo in aad nin argagixisada ku farax xirto gacanta laga qabsado lagu kacaysto oo lagu yiraahdo wixii horumar la sameeyay iyo fagaarayaasha dib loo celinayo nakeen waa mid kugu kaliga oo dadka waxba uga ma dhimaysid qodobka ugu dambeeya oo idinka wuxuu yahay madaxweynaha ku magacaaban Soomaaliya laakiin ah madaxweynaha Muqdisho oo maanta markala magacaabay walaashiis asaga la dhalatay madaxweynaha hore waxa lagu eedeeyay inuu magacaabay gabadhiisa qoyskiisa walaalihiis iyo xubno kale taasoo lagu eedeeyay inuu yahay nin magacaabo qoyskiisa dadkana uga dhaca dhulalka isla qoyskiisa gabadha maanta la magacaabay horey waxay video live ama baraha bulshada uga aflagaaday jirtay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayadoo sheegtay in ay yihiin dadka reer Galgaduud dad u baahan in hubka laga dhigay yihiin dad qalato baahale ah madaxweynuhu wuxuu sheegay gabadha in loo magacaabay ka dhigista hubka sharci darrada dadka anigu ma garanayo Soomaaliyo cidda ma taqaanay hub sharci ah haysato taasoo laga yaabo in reer Galmudug la yiraahdo hubkiina isku keena garoonka kubadda cagta ee magaalada Gurceel si loo gubo hadalladiidii gabadhu ay hore u dhigi jirtay hal mid oo ka midana bal aan idala wadaago kama wada gaaro haddii wixii ay live ka sheegi jirtay aan idala wada wadaago qoraxda dhacaysa waqtiguna waa yaryahay marka waxaan rabaa hal qayb ay hadda ka hor Galmudug uga hadashay inaan idin sii daayo Galmudug waxay noqotay meel ka waana oo wacays lagu qasho oo sidaraba laga yeesho oo aan hal mar loo soo jixin jixin ani waxaa aaminsanahay maanta madaxweynaheen axmed kaare qorqor inuu aaminsan yahay kuraasta wacaysan uu sidoo raba ka yeelan karo hadduuna dariiqa mari karo
جوابته سبحانه وتعالى الله دلته ولا شيء سول يراد مكة شيخ محمود أسوون ويا حس شيخ محمود براه بلوش هذا كله وكعان ما جاء ده تات قرطان وهلي سان هري وحي وعج سعر ترد دتك قبل هذا قبائل سياسيين ما لحد ما عمل قبل هذا كو قبل هذا كو دجمين يا دتك وحجرتك أو حتى كمل هاي جنرال كي هري ريه ران جنرال العود يا واحد بضم طبعا ده ما جاء ده قرطان ورقة لما جاء بيكو قرن وحي ليه جرت واد أركيسين مرك الدولة الصومالية واحد نغطي مالك لي أو حكيه لك رب نينك معلنك كوئه أما جي بدا معلنك كوئه سيدا دادك سفي عن لوغو عايو مرك أنو ما قرانا يقف دمر وعد عد هوبك غادة يسو أما يكا أرور نيسو أما عد هوب شرعي هاي سطول لو دافا إيه عد هوب شرعي درا هاي سطول لغا غادة هاي وأنوا سعو هاي ني لغن حمودي ماشو هوري وقولي جرتي وحيالا لمدا هاي شاي تميري نيكي وضا دايما يقدا يقضو مالي ونكسن حالو هالكاس بي مريان نوال بوتشو ما قاعد ميدح كحيرو واحد صعد بعد أركتا ولا شيء جلي إن جبنا هذا كوسو حري مش إن وعوا قل قرت شقدي سوا تاسا ترين كي إيو سومالي شيس إيو هالكاس إيه هذا دتك دتك عاجرو ما أنت نوع ما قعوا كعك درنة وعلو قلة هو بكشر درنة أرورنتيس أنا رجل متخوب كي نقول عال كان هو جبينا جبنا هذا سالدين سوا ما قعوا ولا شغال نهم بليه